bismillaahi raxmaani raxiim kulan wacan daawadayaal halkan waa caasimada TV qodobada wararkeena xilligan ugu waaweyn waxaa kamida shirka golaha wadatashiga qaran oo maalintii afraad natiijo la'aan ku soo dhamaaday deni iyo lafta gareen oo doodii ugu adkeed yeeshay iyagoo gacmaha iskula tagi gaaray wararkii ugu dambeeyay shirka Muqdisho iyo Rooble oo niyad kala soo laabtay shirka ayaan idin hayaa Fahad Yaasiin oo shir qarsoodi ah maanta la yeeshay madaxda dawlad goboleedyada qaar waxay ka wada hadleen xog xasaasi ah ayaan idin hayaa iyo sidoo kale waxaad wararkeena ku daaban doontaan walaac xoogan oo ka taagan Soomaaliland kadib tallaabooyin halis ah oo uu qaaday maamulka Muuse Biixi qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeena haddaad nagu cusub tahay subscribe saar YouTube-keena kadibna furo gambaleelka sidoo kale like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro u diyaar garoowa faahfaahinta qodobadaasi markale kulanti wanaagsan aan ku bilaabo wararkeena shirka golaha wadatashiga qaran ayaa soo dhamaaday maalintiisii afraad iyadoo aanay weli madaxda is-afgarad ka gaarin doodihii u dhaxeeyay ee arrimaha amniga iyo doorashada shirka ayaa marqarka u fuulay in lagu kala tago markii dooduhu adkaadeen marxaladda uu maanta galay shirka ayaa ahaa tii ugu adkayd marka loo eego maalmihii hore waxaana biri oo jimco ah madaxdu ay geli doonaan fasax oo shirka ma jiri doono iyadoo maalinta Sabtida la isku soo laaban doono qodobkii ugu adkaa ee horseeday in shirka natiijo la'aan ku soo dhamaado wuxuu ahaa amniga dalka ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo jeediyay in amniga dalka isaga lagu wareejiyo iyadoo soo jeedintan ay ku taageereen madaxda Puntland iyo Jubbaland Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waxaa sidoo kale ka hor yimid qodobkan xasaasiga ah hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish kooxda diidan in amniga dalka lagu wareejiyo Maxamed Xuseen Rooble waxay ku doodayaan in ajandaha shirka uusan meel kaga jirin arinta amniga waxayna soo jeediyeen in laga hadlo qaladaadka ka jira doorashada iyo sidii loo sixi lahaa waxay sidoo kale sheegeen in maamul kasta uu amnigiisa si gaar ah u maamusho Qoorqoor Lafta Gareen iyo Guudlaawe ayaa soo jeediyay in haddii laga hadlayo arinta amniga ay tahay in diiradda la saaro kaliya amniga doorashada balse aysan ahayn in hadal la geliyo amniga guud ee dalka oo uu mas'uul ka yahay madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida madaxda maamul goboleedyada ma jiro maamul raali ka ah in lagu farageliyo arrimaha gaarka u ah maamulkaasi si gaar ah tan amniga tusaale dhig Saciid Deni hogaamiyaha Puntland oo si adag u daneynaya qodobkan raali kama ahan in ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu ku wareejiyo amniga guud ee maamulka uu hogaamiyo sidaas oo kale Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha Jubbaland ma ogola in uu wareejiyo amniga Kismaayo iyo deegaanada kale ee maamulkaasi mar haddii taasi jirto sidee madaxweyne Farmaajo ku wareejinayaa amniga guud ee dalka waliba iyadoo uu jiro khilaaf u dhaxeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble halkan su'aal kale ayaa ka dhalanaysa taasi oo ah sidee laba nin oo isdagaalsan ay amni isugu wareejin karaan maadaama meesha ay ka baxday kalsoonidii ka dhaxaysay afartan hogaamiye ayaa madasha su'aal adag ku weydiiyay Rooble iyo labada hogaamiye ee taabacsan su'aashaasi oo ahayd Rooble ma waxa loo dirsaday in doorasho uu dalkan ka qabto mise in amniga dalka uu maamulo su'aashaasi oo ay ka jawaabi waayeen Rooble iyo madaxda taabacsan ayaa horseeday in shirka maanta uu meel xasaasi ah gaaro golaha wadatashiga qaran ayaa meel u dhaqaajin waayay qodobkan ah amniga dalka ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay iyo maanta guuldaro iyo niyad kala soo laabtay teenada Afisiyoni waxaa sidoo kale guuldarada la qaba Saciid Deni iyo Axmed Madoobe afhayeeno u hadlay madaxda dawlad goboleedyada ayaa laga soo warinayaa in shirka uu jabi xasilooni ah ku soo dhamaaday waxaana jiri doono kulamo gaargaar ah oo caawa ilaa iyo biri madaxdu ay yeelan doonaan si ay isugu qanciyaan xalinta qodobada muhiimka ah si uu shirka u guuleysto shirka maanta xitaa sawiro iyo muuqaalo waa la diiday in la duubo sida saddexdii maalin ee la soo dhaafay la sameyn jiray dhinaca kale hadalheynta baraha bulshada ee maanta wuxuu ahaa shirka golaha wadatashiga qaran iyo fashilka uu ku soo dhamaaday iyo guuldarooyinka Rooble iyo madaxda taabacsan taariikhda ayaa idin xusi doonta afarta hogaamiye ee maanta badbaadiyay jiritaanka qarankeena
iyagoo buudka kula tuntay in qarannimada iyo ciidamada qaranka gacanta loo geliyo waddamada cadowga ah ee ay safiirada ka yihiin Saciid Deni oo ka shaqaynaya danaha Imaaraadka Carabta iyo Axmed Madoobe oo ka shaqaynaya danaha Kenya. Hogaamiyaasha maanta iyo beri waa fariimaha ugu badan ee baraha bulshada ay dadku ku soo qorayeen. Dhanka kale xoga aan helayno ayaa sheegaya in kulan qarsoodi ah maanta duhurnimadii uu ka dhacay hotel ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde. Intii uu jiray kala aragti doonaanshiyaha qodobka amniga ayay madaxda qaarkood xilliga fasaxa qadada waxay la kulmeen la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay in uu la kulmay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaabe Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Xogta ma aysan soo tabin madax kale oo kulanka ka qayb gashay, balse waxaa looga hadlay arrimaha doorashada iyo shirkii ka socday Afisiyoni ee fashilka ku soo dhamaaday. Si cad looma oga waxyaabaha ay ka wada hadleen mas'uuliyiinta ku shiray hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho, iyadoo xaalad adag uu sii galay shirka golaha wadatashiga qaran, taasi oo horseeday in lagu kala tago. Haddaba yaa qaadaya mas'uuliyadda fashilka shirka golaha wadatashiga qaran? waa hagaag weli baahinta wararkeenna ayaan ku jirnaa. walaaca xorriyatul qowlka Soomaaliland ayaa ka sii daraya kadib markii ay xarunta xuquuqul insaanka oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ay shaacisay in sanadkii dhammaaday ee 2021 uu ahaa sanadkii dadkii ugu badnaa lagu xiray Soomaaliland. dadka sanadkii hore lagu xiray Soomaaliland ayaa isugu jira suxufiyiin, suugaanyahano iyo dad kale oo shacab ah sida lagu shaaciyay warbixin ka soo baxday xarunta HRC ayaa shaacisay in dad kor u dhaafaya 114 qof ay xukuumadda Soomaaliland xirtay sanadkii la soo dhaafay, kuwaasi oo dhammaantooda sifa aan sharci ahayn oo dastuurka khilaafsan loo xiray, kuwaasi oo qayb ka ah xaalado soo noqnoqday oo ah tacadiyo xuquuqul insaan, caburinta aragtiyaha, xariga warbaahinta madaxa bannaan iyo xarigyo tiro badan oo sharci dara ah ayaa waxay caado ka noqdeen Soomaaliland gudaheeda, ayaa lagu yiri qoraalka xarunta HRC. sanad walba xarunta waxa ay soo bandhigtaa tacadiyo iyo gafaf xuquuqul insaan ah oo la xiriira arrimo ka dhan ah xuquuqda aadamaha oo ay diiwaan geliso inta u dhaxaysa bilaha January ilaa December. xarunta waxay walaac xoogan ka muujisay in sanadkan 2021 uu noqday sanadkii ugu xariga badnaa marka la barbar dhigo. ugu dambeyntii xarunta waxay xukuumadda Soomaaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi u soo jeedisay arrimahan: 1. in la joojiyo xariga lagula kaco warbaahinta madaxa bannaan, siyaasiyiinta iyo dadka aragtiyadooda cabira ee dawladda dhaliila. 2. in la ixtiraamo xuquuqaha uu dastuurka damaanad qaadayo ee la xiriira xorriyadda hadalka iyo aragti dhiibashada. 3. in booliska dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo lana joojiyo sifaha siyaasadeedsan ee marar badan loo adeegsado. 4. sidoo kale in la helo cid ka garnaqda qaladaadka iyo tacadiga booliska marar badan u geysto bulshada. 5. in la dhowro xuquuqda maxaabiista saldhigyada ku xidhan lana daryeelo. ugu dambeyn xaruntu waxay soo jeedinaysaa in xeer lagu xakameeyo loo helo tacadiyada haweenka ka dhanka ah. maamulka Soomaaliland oo uu hadda hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi inta uu xukunka hayay waxaa caado ka noqday Soomaaliland xariga loo geysanayo shacabka iyo sidoo kale saxafiyiinta ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. ugu dambeyn haddaan eegno madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdiga uu hogaaminayay oo ku sugan deegaanka Saaxmeygaag ayaa wada dadaal ay ku bixinayaan nabadeynta beelo walaalo ah oo halkaasi ku diriray. mas-uuliyiinta ayaa waxa ay ku guuleysteen in la sameeyo xabad joojin kadibna loo gudbo shirka nabadeynta ee lagu dhexdhexaadinayo beelaha dirirtu dhexmartay. madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa hogaamin doona shirka nabadeynta ah oo maalinta biri ka dhici doona halkaasi, kaasi oo ay ka soo qaybgeli doonaan dhammaan isimada iyo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Caasimadda TV. waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. intaan ku kulmayno wararkeena dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.